مد كمد اه احسابتا معارضكا ادد كرهير سومالي لان وشيغي اني مدهارات يدو سعونا يان لانا فينا يو انقود اهان بقبلدا سومالي لان ومدهارات كو كدر دونو اساقو شيغي اني او ديار سنيهين اينا قبان دونان مدهارات اساقو ارنتاسي كاور بحينا يا وان لايا هاي شعبيو حكومتنا ما أنت وح إسكوجو هري يحس بجيدة إن دت كأنتي حميد إصدق خاصة النضوض بق دلكو كده قاق وعي بيوه مركي مال محان كراي حرات بيها ومركي مال قلان حرات ده مركي لقدر ما يستو هو بدأ هذا أما وح هذا لو بدأ اللي دق الله يده هذا ما أنت حكومتنا وح إسكوجو هري إن يحس بجيدة لدقي لو بدي بس كوجو هري مظاهرات كو وحنو ملايني إن أنا شوك سنة هين aga chugulin ku joogsanahayn hanjabaad ku joogsanahayn ee gobolada dalka oo dhana waa laga diyaar garoobay oo inuu ka dhaco ayaan rajaynaya waxa jira ee qabqaabo mudaharaad oo ay wadaan maxan kulayday xisaabta mucaaradku taasoo ay doonayaan inay gobolada Soomaaliland oo dhan ay ka dhaco mudaharaad salmi ee arinta markaan eego waxa weeyaan gabadh waxa dhacay waxa bari jiray nimba dumaalay gabadh oo walaalkii ka dhintay ee gabadhii markuu wax yar qabay ay gabadhii ku bilowday dagaal iyo heef ee iyada ku aan duconaysa markaa ee ninkeedii hore iyo siduu ahaa oo ninkeen dambe ee maxaan ku rahay dumaashigeeda ee dumaalay iyadoo leh ee sidan muu sameen jirin odagayga hore sidan muu ahayn kan muu yeeli jirin waxan muu qaban jirin waxan sidan ma garanaysa markaa ee ninkiiba wuxuu khadiyaan ka joogsaday heefkii iyo dagaalkii gabadha maantii dambe uu yiri markaas uu yiri heblaayoy een wallahi walaalkaayo dhintana wax loo faana maaha waxaad sameynaysaana wax loo adkaysta maaha ee waxa taa ka dhigan maanta ee shacabigeenan tabaaleysan ee sixir bararka iyo abaaraha iyo shaqalaantu ay ku habsatay wax ee mudaharaad loogu baaqo oo mudaharaad loo soo kiciyo maaha ee xukuumadda maanta joogtaana waxay sameeyneyso wax loo adkaysta maaha ee marka waxaan leeyahay ee deweynu ogeyno xukuumadan ee qolyahan mucaaradku ee meel kasta ama wax kasta oo noqon kara tanaasul ama maxaan ku rahday noqon kara ee la xajiclo ay umada u qabaan ba way sameeyeen geed walba way u koreen meel walba way su taageen ee haday tahay wax garad haday tahay madax dhaqameed haday tahay ganacsato haday tahay culimo cid walba way direen ee cid walibana waxay madaxweynaha kala timid dayro ee taasina waa ta sababaysa inay dadku deemaanta mudaharaadaan waayo sababtoo ah wax kale ka fursada waa la waayey inay dadku mudaharaadaan ee runtiina deedda mar haddaanay xukuumaddii iyo madaxweynihii dalkan hoggaaminayay dadkii aanay u tanaasulahayn oo aanay dadkii dalkii la xajiclaynahayn oo aanay dhibaatada jirtaa u muuqanahayn dee waxa weeyaan wax kastoo lagaga hor iman karaaba waa munaasib aan leeyahay ee taa haddaan halkaa ku dhaafno waxaynu arkaynay wasiirka amniga iyo jananadiisa amniga oo iyaguna baryahan ka hanjabaya saxaafadda islaam baabari waxay lahayd raadiyo yar markaa waxay ka dhagaysan jirtay ilaacadda qaranka waxa ay mar walba maqli jirtay oo ku soo noqnoqon jiray amniga ha la ilaaliyo nabadgelyada ha la ilaaliyo amniga ha la ilaaliyo maalintii dambe waxa habeenkii dambe waxa dhacay tuug baa soo dhacay raadiyogii yaraa buu ka xaday way ku kacday markaas waa reedhigeedhig faash weyn buu la soo baxay markaas weynaa raadiyo lahaane amnigaaga ilaasho maanta waxaa ka dhigan qoladeenan hadii gore TV kaasha wasiirka amniga iyo jananada iyadoo beerka lagaga tuyadoo la leenayo dadkii shacabiga ahaa ee muwaadiniinta ahaa iyadoo beerka lagaga tumanayo hablihii caarka ahaa ayaa haddana leeyihiin amniga ha la ilaaliyo hadii amni darada dhaqankooda ka weyn ee dalka ka jirta anigu garan maayo waxaan leeyahay laakiin hanjabaadiinan iyo caga jugleyntiinani de waxaan u malaynayaa ilaa idinku gacmihiina noolayman maysaane waxaad ku faanaysaaneed ku hanjabaysaan
وعرورته إذا إن إذا ماذا قارن ككوتشرته إن رنتي إن نمان كان عسكرته إذا محام كو هذا قارن كوش شقيني وعرورته يدي قريها الستان وأكو يعني كو قرميني قريه هذي كلي مادين إن هدي عضي نقص نصيب بضتان أو نوسو هذيك ستان أو الرسالة نول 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 دعان أو إذن كيدين أقبلان way maxan ku haday maatida iyo hooyooyinkooda iyo hablahooda iyo aabayaashooda iyo dadkooda in qorgi iyo maxan ku ay xabadii ay siteen ay ula isticmaalaan oo ay tiina qaataan dewa nasiibkeed laakiin waxaan leeyahay mudaharaadku waxaan u maleynayaa inaan joogsanahayn caga jugleen ku joogsanahayn hanjabaad ku joogsanahayn gobolada dalka oo dhan waa laga diyaar garoobay oo inuu ka dhaco ayaan rajaynaya taa hadda aan ka ku dhaafo shacabiga reer Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaya oo aan leeyahay shacabiyo xukuumadan maanta waxa isku haray iyo xisbigeeda in dadka intii xumeyd ee 30 sanadoodba dalku ka dhaqaaq waayay biyuhu markay meel maxaan ku dhahay xareedda biyaha markay meel galaan xareedda marka laga dhameysto huubada hadha ama waxa hadha dhoobada lilida qalaydhahdo maanta xukuumadda waxa isku haray iyo xisbigeeda lidiqi dhoobadii baa isku hadhay hadii aanaynaan maanta meel uga soo wada jeesan oo gacmo bir la iskaga qabannina waxa weyn jaanis muhiim ah oo inaga lumaya alxamdulillaah waxa ah shacabiga inuu maanta meel wada jeedo alxamdulillaah waxa ah maanta inuu ummadii wax badan fahamtay oo ay ka kortay qabyaaladii naxaligi iyo xumihii ay dadkani ku kala fogeyn jireen marka insha Allah waxaan rajaynayaa maadaama oo ay maanta intii huubada ahayd ama intii dhibta dhib la ogaa